iyadoo maalmihii la soo dhaafay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo qayb ka mid ah xukuumadiisa isku shaandhay ku sameeyay ayaa waxa wagaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliland Marwo Khadra Haaji Geed oo u magacaabay agaasimo ku xigeenka hay'adda dhawrista tayada Soomaaliland Marwo Khadra Haaji Geed maray maanta warbaahinta kala duwan kula hadlaysay hoyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa waxay sheegtay inay si rasmi ah isaga casishay xilkaasi uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland waxana hadalladeedii kamid ahaa tooyada ay xil wareejinta ku sameeyay xil wareejinta aan sameeyay ayaan raaciyay xilkii labaad horta xilka labaad ee madaxweynuhu xilka uu magacaabay madaxweynuhu kulliiba waan ka cudurdaartay aniga shakhsiyadeyda howlo ay gaaray awgood ayaan uga cudurdaartay waan u sheegay arrinta iyada inaan madaxweynaha aanan xilka aanan qabanayn waan u sheegay maanta xilkini waan wareejiyay tii ahayd maalintii aniga xilka layga qaaday ahayd maantii khamiistii maanta ku xigtana jimcay ahayd sabtadii shalayna xil wareejinta waan ku diyaariyey maantana waan ku dhiibay waxaan ugu talagalay howlaha qaranka way ballaaran yihiin horumarka bulshaduna wuu ballaaran yahay aniguna waxaanay qof u darban inay danta bulshada waxaad uga qabato marka kulley halkan uun maaha ee waxqabadka uu iska badan yahay inaan howlaha kale iskaga madax banaanaado uun anigoo aan xil haynin dadkan si fiican uga shaqayn karo waa xariir maxamed kosar wararka kala duwan ee star tv hargeysa.